tan iyo markii oo soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka ee soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aada madoobe dalka holland ayaa wuxuu booqasho ku kala bixiyay gooba muhiim u ah xiriirka labada dal gaar ahaan xoojinta iyo isku xirka baarlamaanka soomaaliya iyo baarlamaanada caalamka hadaba magaalada denxaaq -ha ee dalka holland ayaa waxaa soo dhaweyn balaaro loogu sameeyay gudoomiyaha iyo wafdiga uo hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa safiirka soomaaliya ufadhiya midooda yurub mudane yonis xashi safiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyay in jaaliyadda loogu baahan yahay inay isku xirnaadaan sidoo kalena ilaaliyaan hantida qaranka uo leeyahay qofka mas-uulka ah ammaano weyn ayay saarantay amaanada dalkiisii dadkiisii dhulkiisi أه، وحسها لسان معها مركي إن شاء الله تعالى قدومي يا حدواء ومقالة دنهاك ومقالة دنبت قليد أحكدوك لي وحا يا لبرنامج جبدا وقصة بسن محوة هاي الشرعية دو معنا دينعا أو مركا أو برلمان كيالا وصنة كيو هورو مر لسوق هذا ورنتين انتربرتيشن حن لقب بحية للسياسة ذي مركو حان كاع السنة يا إن برنامج جداس أما شرعية ذا سيالا محوة هاي قارحان وبدا تعدية ذا هواينكا inaad baarlamaankiinan wax ka qabataan qo markahowsha u dhiibano haddii xoogaya sidaan rabnaa noo waayaan dadkaan u caban lahayn waa baarlamaanka halkaana maanta nala fadhiyaan marka koley hay-adda anaga aanjoogno layiado ifsan raggiiga horea iga horeeyey waxaan xoga waxyaal qaarkood isaga minaha barlamaanka soomaaliao dhaosomalaartgeeskala nimidwaxaan ku faraxsanahay dhammaan inaan jaariyada la kulmo oo wejiyadan quruxa badan aan barto caawa si hoosna waan isu baran doonaa hoosna waa isu wareysan doonaa lashaqayntaa aa baarlamaanada kale ee adduunka caalamka siday u shaqeeyaan inaan ka qaadano khibrad waa waxaan hadda u socono aan rabno in xildhibaanka soomaaliga uu la jaan qaado xildhibaanada kale ee sadduunka insha allah waxaan rajaynayaa wadanka wuu soo hagaagaya waa hormarayaa dad badan oo wax fahmay badan baa jira wixii priority dowladda u ah ama hannaankii soomaaliya u ah fadlan ku garab istaaga yinaan wax kala furina taasaana marka hore ahamiyad inoo ah iyo insha allah waxay inoogu xigi doonaa waxaweeye sida aan u badbaadin lahayn hantidii aan yurube oo dhan ku lahayn waayo dowladdu howl weyn bay ku jirtaa howlahan innagaana laka rabaa taana insha allah guddoomiyaha brioritieskais ay ka mid tahay gudoomiyaha sheekh aadan maxamed nuor madoobe oo mikrofoonka lagu soo dhabeeyay ayaa marka hore u mahadceliyay jaaliyada soomaaliyeed ee holonda wuxuu intaasi kadib ka warbixiyay guddoomiyuhu safarkiisa uo ku yimid eurob maadaama baarlamaanka aan ka socono in baarlamaanka yani arimihiis aan u bandhigno waxyaalahaan <imitation> ugu baahan ahaysida tababarada sidqalbeent wixii marata lano caawin karo iyo yani guud ahaan hariirka soomaaliyeed iyo caalamkiibanay isku xirnaadaan waad ogtihiin madaxweynha d xilka noohay madaxweyne xassan sheekh maxamuud markuu lobink ku jiray ilaa haddana w ku taagan yahay go-aankiis wuxuu ahaa soomaali heshiis ah caalamkahesiisla malda wa wada aadanay dwlada somaalied o dhan aadatmarka caalama o dhanna waxaan ugu baahanahay xiriir wanaag inaan la samayno baarlamaanka baarlamada caalamka la xiiiro umukumada caalam kuxiranto madaxweyn madaeneyaaa caalamka ku xirmo yni dowlad shacabkeeda maali karto caalamkana ku xiran dal iyo dibad ka dhisan inaan noqono dadaalkeed ayaa lo wada saasdaraadeed marka waa u socon waxaa kamid ah xiriir wanaagaas o aan caalamkaa samayno abaaraha iyo dhibaatada nogu habsatay inaan u bandhigno caalamka laba ma disehdahaad colaadaas oo ma aragtay e yani wax mareebada ah oo ma aragtay bani adam ka fakanayo waayelkama fakado culmo kama fakato caruur kama fakato haween kama fakado culmaa masaajida dhahada lagu laayay waa ogtihin iyo akhiyaarta sharafta leh marka arintaasna sida an caalamka garab u heli lahayn wyaaadigajimunaasabadan ayaa noqonaysa <Näes> munaasabadii ugu horeysay oo ka soo qaybgalo gudoomiye sheekh aadan maxamed nuur shemadobe tan iyo markii uu soo gaaray dalkan holan waxaana sidoo kale jaaliyadda oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha baasan ee ka jira dalka sidoo kale u mahadceliyey jaaliyada soomaaliyeed xaladan waxaanala filaya intuu ku suganyahay qaarada yurub inuu booqdo qeyba kamid ah wadamada qaaradda yurub cabdirasiid maxamed r cabdaltv Holland.